Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And awal harus wimani guti persamada. And kawan kawan lah hafla di tagera da. And wujir buktar hugo. And ayam su wimani. And ruti. And wahan kumahat elina. Tamam guti ga kawan kawan da. Ia guti ga persamada. een caawa sida sharafta leh yani uga baraadegeen qaabkii xaflada weyn loo agaasimi lahay waa arrin aad iyo aad yani u fiican waaye lana hawo waaye yani inay noqoto mid standard ah talabaad waxaa rabaa inaan ku hambalyeeyo mar ugu horeysa waxaa rabaa inaan u mahadceliyo rabbi subxaanahu watacaala rabbiga fasalku inaan umahad celiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud runtii waxa uu naga masaxay barbadow oo quluubteena ku taalay ayuu naga masaxay ay nagu dhigtay dowladdii hore runtii waxaa la dhahaa qofka bini-aadmiga aan umahad celin rabbi ma umahad celinayo marka bur iyo kowdeer waxaan leenahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay balanqaadkaagii iyo hadalkaagii aad ka dhamaysay weliba yani aad ugu abaalmarina yani ugu dhigtay wasiir yani waa arrin aad iyo aad yani aan ugu faraxnay waaye waana kaaga mahadcelinaynaa doorka qaybta weyn aad ka qaadatay qaybta weyn aad ka qaadatay soo jeesmadiisa xorriyadiisa aad dib ugu soo celisay muqtaar aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa waana mataqaanaa kaaga mahadcelinaynaa marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan golaha wasiirada uu soo magacaab oo soo magacaabay wasaaraha soomaaliya xamza uu soo magacaabay dhammaantood waxaan leenahay hambalyo golaha mataqaanaa shacabka waxaan ku codsanaynaa in mataqaanaa ay haddii rabbi subxaanahu watacaala uu idmo inay ansixiyaan golaha wasiirada maxaa yeelay dalka waxa uu ku jiraa duruuf aad iyo aad u adag abaaraa jiro cabdidarab basraa jirto marka hool baa hortaalo waddanku waad ogtihiin muddo hal sano ah dowlad kama dhisneen sababtoo ah dowladdii jirta waxay ahayd dowlad tankeera ahayd keer tankeerna waxa waaye waxyaabo badan aysan qaban karin ayaa jiray marka si yacni barnaamijyada hortabinta leh si dalka iyo bulshada loogu adeego waxaan ka codsanaynaa golaha shacabka in ay yacni shuruud la-aan ay ku ansixiyaan golaha wasiirada mar ugu dambeysa waxaan leeyahay dhammaan walaalaha digley berifle intii mataqaanaa muddadii halganka lagu jiray ciddii aan u gafnay ama yacni qadaf ama yacni qoraal ama yacni oraah naga tabanaysa oo qadaf ah waxaan leeyahay anoo walaalahay yani wakiilka ah afkoodan ku hadlaayo nacafiya annagana waa idin cafinay maxaa yeelay waxaan waxay ahayd wax siyaasad ah oo aan ku kala fikrad duwaneyn ahayd ma ahayd yani wax dagaal qabaa'il ama yani iyo nooc kala ma ahayd waxa ay ahayd waxaan isku haysanay aragti siyaasadeed oo aan ku kala dedisannahay ayay ahayd marka waxaan leeyahay anoo wakiilka ah walaalahay haddii qadaf uu jiro ama dad wax naga tabanayo waxaan leenahay naga raalli ahaada annagana waxauba idin haysano waa tii nebi yuusuf markii walaalihiis ay yimaadeen uu yidhi laa tadriiba calaykum alyoom gafara allahu dunuubakum wahuwa arxamu raaximiin marka waxaan leenahay waxba isuma haysano raalli ahaada haddii aad wax naga tabanaysaan annaga wixii yani dhexmaray waxba ma idin haysano sababtoo ah waxay ahayd aragti lagu kala dedisaya hadda waa inaan usoo wada jeesanaa horumarintii iyo midnimadii koonfur galbeed waa inaan usoo jeesanaa dadkeena abaarahayo abidarahayo waa la socotaan ciidamo kasoo duulay deegaanada mataqaana dowlad deegaanka ethoobiya ayaa yani dadkii ku haya xasuuq abaaraa jiro marka dhinacna shabaabaa ka haysato marka waxaan leeyahay aan isu soo noqonno aan ka wada shaqayno danta guud aan ka wada shaqayno marka waxa waaye fadhawu wa antum tuluqa.
اذهبوا وانتم طلقاء واذن عفيني انك اذا كان العافية محايا لوحا نسكوين شنو حي اهد والسياسة سياسة دي ربانت واد ماتي قدرت مدن بيو وحن باقو دولة بضحوينها دولة الفدرال في صوماليا حسن شيخ محمود وحن لايا هاي مدحوين وحن سوندو حلقي دورة شدك وفرق البيت مدحوين وحن كاعد سرينا إلي سنعين تي دراد دعدي لابدون تونيش دي دي دعدي إلي سنبقو سوندو قونين سدي أدوغا مساحدي قلوب تينا بطي بدوين يلغون نغي ها أهاتو وحن جيرينا إلي دعدو دورة شو دافرن أوفير أبريئة إلي دعدو أيام عصرينا عيد والبا أو ترتبك أنت ديار حوصو نغطو وحن عصرينا فريدين الآن نبات الآن إلي دعدو دورة شده دي ربي إدبا بيش بيشابر ومدميتي وحن لايا هاي حنبليو حنبليو نمان بلاه وزيرة صوماليان أونن وحن لايا حنبليو بلاه شعب وحن قباقا إن أي أنسحيان بلاه وزيرة سلام الله عليكم.